علي واصحابي اجمعين ميدو مشرحين تا مدحوينا هذا ولد قولات وكون فرق البيت سياسيين تا مدشا سمت بحين تا يقول قولها بدبادة قرادة بلشدة حوينكا بعض الصحافة دا دمانتي نوح يدوكو سلام وسلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحامانتي ما هذا علمت عن لقبة صاحبة دي ديقوه الرئي صاحب كيغا مشرح مدحوينة علي أفقوي يوتيم كيسا ورنتي برنامج كان وقروح دبضا نوسو أغاسمي ومع سنتين ولقاها اللي صاحبة بضانا كاها اللي وصاحب كي وقدم بي وإبراهيم يرو ورنتي ميلا بضان تابتي أرنت ما أنت عن سوي ماني وحي تحي إنهم فرين عن أدرنا فرين نبضيه عن أدرنا دمان شعبوينا غير كفر قلبات غارهان داد كبكونول ديغان كا مغالا دان بايدابو رنتي وحميش كو قرون آيا صحة وآن لين نحي إيشيك إن آن وضطاشي نبضيه فرحدوين إنو تايمان تينام بايدابو ريال aan ku qabsano kulankan oo muhiim u ah dadyowga ku nool deegaanadan koonfur galbeed taasoo maanta ay muujinaysa in dadkii deegaankan mitilay ay afkaartooda iyo aragtidooda ay ku muujiyaan ayaga magaalada Baydhabo joogan warka wala soo dhameeyay saaxiibadeeda soo dhameeyay waxaan rabaa inaan soo koobo warbixinta oo haduna haysana wali buwaye oo ka jarni xaqiiqda may faday maadaama na bay dhow rooga dadkii hor fadhiyona dadkii digil mira fleeyeen boqolkiiba boqolna luqadii maayga haye oo ka dalni ee kala hadalayaan may faday fariintayna ka dir meel failure had wal mara hayaan marxaladaha oo runtii la hamari ama la weydiyay ujeedada wali ba haytay lan ko shalaytay la dooraday deegaankan lan dooraday oo waqtigii la dooradayna ku dhamaadi oo waqtiga maadaama uu sa dhamaadi la eri walaalow waqtiga dhamaaday mar lamaad ee cod weydiisay ee musharax nagoy ee meel raayso deegaanadan doorashoon qabay oo runtii xaqiiqdii wal kuduu meel la kooy iyo may dhaliyay inay dhibaato ka dhigida dad walaalnyagaana ee ehel ee idoo jirruugan la ka dhibaateeya marka warbixinta hadda may marahayta inni dadaal badan la muujiyey runtii waliba aan ka mahadnagay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyeena golaha shacabka oo runtii taariikh fog kale deegaanada in lankaha arantiyada ay dib u heshiisiin ee la ka dhawaaqo si dadkeena iska sheen arantii runtii dhibaatada dhaliyay oo dad walaalnyagaana ee runtii laayeen naxriisa ee ka dhamaadeen ama nafti ku waayeen ama barjo la ka dhaawacay arantiyada ay tii waliba aan ka hayeen odayaashana dhaqanka guddiyo hasaareen guddigina meel failure hadajeeyeen waliba rajeena inta dhimagnaanti oo dhimaastiran ku bacdana nagata siyaasiyiinta deegaanadan ha ku jeedaan inni meel eraayo isa ku wada hadalaan arrinta qusaysa doorashada oo dhibaatadan dhaliyay xaqiiqdii deegaanadan una ha ku jeedna deegaanada kala Soomaaliyeed ee gobolada kala ku dibdhiini dadna dekeda iyo walaasa ku sheekay haayaan dadna maayba ku sheekayeen in deegaanadii wax ku xurayaan qoniina walaaga yaro una haysan ay doorashadii iska diidno iska diidno marayn runtii Ilaahay subxana wa taala wali weydiisadaane in may la raayuysa qoroobtana ee hasku duu iska fahanna insha Allah taala lanka runtii dhibaatadan ii qasabay oo hada inii wado deegaankan dhibaatada ka dhigida koos garayn wali baan sheegane wadankan wali baa kanaga tahay xilabaan adoo go'miidan metelaase ee wasiir nagati mansabkii inka horeeya deertii mayba naga tahay madaxweynihii dowladda goboleedka koonfur galbeed fadlan dadka adameel reeyis magaajo walka naga tahay dhibaato inuu tabtay dhibaato inuu tabtay waxyaabaha la iskala jaro doorasho way waxyaabaha la iskala socdo doorasho way muddada aad la ka dooraday lankii qashqashimile wal fayl ku goobay wal xun ku goobay afarta sano dhamaysatay marka wala erey may waaye walakii la leeyu marka doorasho ogolaaw xurriyadda ogolaaw wada jarka ogolaaw wada noolaashahana ogolaaw shacabkii reer koonfur galbeed khaasatan reer Baydhabo nabadaanka baaqana nabadanaas la nuugle
إن شاء الله تعالى ولي لبين ديري أني فيلم مركا هنين ولي بس ينبلن غادنا إنو نبدا سي فرمود كنغنا إني وضا جرك فرمود لكنغدا إن شاء الله تعالى يحضر كيف كوبي إذا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.